kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel ka sa daafaad iyo ka joogtan soo dhawaada haddii reer khaatuba tahay muqaalkan maanta wuxuu waajib kugu yahay inaad like gareysid comment macaan aad soo qortid share gareysid meel fog aad ka geysid dabcan maanta bishu waa 10 waa 2023 waa bishii 8aad waa maalinkii madaxweynaha khaatumo ama dawladda khaatumo state of somalia abdulqadir axmed oo cali la dhaariyay madaxweynihii waa la dhaariyay kutubkii jaamacada lagu dhaariyay sidoo kale madaxweynaha kuxigeenkii waa la dhaariyay dr maxamed shiine hoggaankii 33 ahaa ee hore ee gudigii hore ayaa waxa ay ku wareejiyeen masiirkii ummada mandaqada ssc ku nool in hub ciidan lacag dr maxamed salaad oo ahaa gudoomiyihii hore ee gudiga 33 ayaa ku wareejiyay gudiga 45 ah xilkii ay qaadeen gudigii 45 ah maanta ilaahay ha u fududeeyo xilku waa culus yahay hore ayay aayad quraana ayaa dabcan waxay lahayd xilka dabcan ammaanada dhulka iyo cirka diiday markaas dabcan waxaa qaaday bila aadan baa qaaday maanta reer khaatumo guul ayay joogaan maamulkii khaatumo waa la dhisay gudoomiyihii golaha shacabka gudoomiyihii ku-xigeenkii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii shacabka oo dhammaan dooran sidoo kale maanta waxaa farxad inoo ah meesha lagu dhaarinayay madaxweyne cabdiqaadir axmed oo cali waxaa joogay garaadkii guud ee beelaha daarood ama beesha beelweynta dhubahanta ama harti oo dhan kablalah beelweynta kablalah oo dhan waa garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beelweynta dhan ee kablalah waana garaadka loogu magacdaray garaad mideeye ama gala dagaalka anigu mideeye maba dhaheenba gala dagaalkaan leeyahay garaad jaamac garaad cali ayaa dabcan khudbad qiiro badan halkaa kasoo jeediyay dabcan intuuna khudbadda soo jeedin waxaynu isla yara eegi doonaa dhaartu sida ay u dhacday dabcan dhaartu sida ay u dhacday waxaan daacad u noqdo diinta islaamka waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo diinta islaamka waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo diinta islaamka iyo xilka aanu qabanay ee naloo dhaariyay ssc khaatum goobta waxaa lagu dhaariyay cabdiqaadir axmed oo cali waa madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee khaatuma state of somalia iyo dr maxamed ismaaciil dr shiine waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda khaatumo maanta guul baynu joognaa madaxweynaha la doortay madaxweyne ku-xigeen maantana kitaabkii jaamaca gacanta loo saaray 5 August maalinkii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa maalin la xusi doono qof kasoo reer khaatuma 5 August waa maalin gaar ah oo dabaaldega maamulka khaatumo waa maalinkuu dib u dhashay ka rogo 2 saar dabcan sida oo kale meesha waxaa joogay waa lagu dhamaa harti weyna waa joogay harti aanan kala saaraynin beelweyntii harti oo dhan waa joogeen garaadadii waa joogeen dabcan waxaan u jeednaa oo dabcan haddaynu isla yara sii eegno gudoomiye cabdirasaaq khaliif axmed dowdar gudoomiye cabdirasaaq khaliif axmed dowdar aada ogeydeen halganka meesha uu kasoo bilaabay ayaa gaari VA-da ku wareejiyay madaxweynaha cusub sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkana gaari VA-da la siiyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkana dhammaan baabuur VA-da loo qeybiyey guul
جنعسده حاجي جبوتاوي هذا ويدين هلقين كميشة وقصوا بلابي يا سيدو كلميشة كه الله جنعسده هذا ويدين طبعا وانين جامع سيادة وانين ربهانتا وانين محمود جراد وجامع سياد وكوشين وانا طبعا دتكي هلقين كبلابي وانا جنعسده كلية طبعا وجود هذا ير جنعسده دت كان بيزنس ما بيزنس بيبل كاه مقالة لاس عانو ده حرونتا دولة جبريت كصومالية قادمة يصيروا في صوماليا كسعة وحربا ما ملكو عصبين وإن مالك سنو أنا هو حكوب اللقاضة يا سنية تمنقاري بدا فوحيرا وحام بالله قال يا إذا قبلت سكو أفر بقول أنا مالين إنا المسار كود بحيه وحام نقول يا قف كو قو الرياع سور تبحية دولت دنا بسنة فعل يحنية وبانتا إلا مال قصر وبانتا إنت بري سور الله صاحبه أو كوا يروب جوي كوا مريكة جوي أنت سولية كتو سقيان إستدو سرحا وحكو الرياين ومال قصر قف مانتا ما ملكه بسنة وحي وبها يهي فعل وحي وبها يهي مال قليل وحي وبها يهي مال قليل وحاربا ما ملكه عصبين وإن مال قشنو أنا هو حكوب اللقاضة يا سنية تمنقاري بدا فوحيرا وحام باللقاضة يا إذا قبلت سكو أفر بقول أنا مالين إنا المسار كود بحيه وحام بالله قاضي وحالا يلو الله بحضر كاك السمت كله وحام بالله قاضي حقا قبل حين يا مشاك إلا هو يلو السوق نهاية أنا سوين جينو وحام نغانا يا قفك وقوه الرياع سورة بحيه دولتنا بسنة فعل يحنية وبانتا إلا مال قصر وبانتا إنت برسول الله صاحبه أو كوا يروب جوية كوا مريكة جوية أنت سولية كتو سقيان إستدو سرحا وحكو الرئيين ومال قصر قف مانتا نؤتشاب كينا هاري ورقنا استدر بانتا مايه يا فيلسة وهو استدسر ورمانتا وحيو بانتا دولتنا إنا المال قصرنا ورمانتا وحيو بانتا دولتنا إنا الفعل قدرسنا والعاقل بدن مباهنا اسم بدن مباهنا اسم بدن مالقش بها لقدوني عاقل لذا وحا لقدوني يا مالقش والوحن في البير ربان هديك لدي خاتمي كور ميسي مري بمري تحتنا خاتمي كي هوري ميسي مري بمري سا حتى بس انا يلو غمرين ورأينا مالقش انو ورأينا بليس اي ام بليس انو كوكلا بدبادنا سميسنو war maamulka waxa lagu kala badbaadaa ugu horeeya tiirka ugu horeeya wax weeye inay ilo bilays iyo amni iyo kala dambeyn samaysano inaga lafteena ku kala badbaadno inagu soo kala badbaadayna shaqsi walba wuxuu wataa sada technika ana ugu yaro dhowr iyo labaatan technika baan iibiyay dhowr iyo labaatan ka samayn rabaan sidii loo xadidi lahaa sidii kala dambeyn maamul loogu sameyn lahaa war maamulku ficil buu rabaa war waxay u baahan tahay haday ri doono tii hore meeshay bartay inay tan marin war inaan maal qasnaa inuu baahan sax haaji war garacsadii filas waa weynaa meey war hadoo baynu boqol ganacsataa yeelaynaa kun ganacsataa yeelaynaa maanta aynu maal qasno oo aynu dhisno wadaaynu daacad ka nahay daacadna waxaynu ku noqon karaa inagoo maal qasna oo cashuurta bixina نرى البوه والله ينرى الله أنا الله تدر ما عمر خلوني توي فشل ما ينطال لهم لما القلين قولنا حيلا طبعا هدين هلك اكو تشو تشينو قطبه ان قنعسده حاجه تبوتاوي قطبه غيره حمبارسان طبعا دقنين يو ديري غرين اسكو جيرتا اسكو دايشه 15 بابور 2000 دهراد عيدان جديد أي نوع يسوق جرا
garab waan garab istaagaya dawladda khaatumo dabcan inkii garaad jaamac garaad cali aha ama isimka guud ee beelweynta daarood iyo kablo laxdan daarood iyo kablo laxda hada isku daro iyo hartiba kusoo dar dhulbaantana ba hadlay garaad jaamac garaad cali ayaynu hadalkiisa kusoo gabagabeyn doonaa oo hadal qiimo iyo qaayel leh golaha siyaasadeed aynu samaysanay ama hoggaanka SSC khaatumo aynu samaysanay aynu garab istaagno micnaheedu ma aha inaynu ka mid nahay ilaahay hadduu ku roon yahay innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay innagaa inoo daldalan yihiin mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya haddaynu isgarab taagno oo si mugle isu garab taagno waynu guulaysanaynaa haddaynu ku eegannana waynu guul daraysanaynaa guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay la'eg tahay iyo cuqaal iyo intii martay waxaanu insha allahu tacaala xusayaa ugaas maxamuud ugaas cabdullaahi oo raantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada ciidankii ugu horreeyey la soo galay annana markaanu isnidhi meesha mindhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo marka aad baan u mahadinayaa intaasaan insha allahu tacaala aad mooddo in la xusay un baan xusi lahaa intii kale waa la qaba isimada insha allahu tacaala kalmateyn baan ka odhan reer SSC kalmateyn baan ka odhan 45ka kalmateyn baan ku odhan harti kale iyo kalmateyn baan ka odhan haddii eebo idmo somalilan iyo garxajisna kalmateyn baan ka odhan insha allahu tabaaraka watacaala khayr ilqawli maa qalla wadalla waan soo ururin raalli ahan layga ahaado insha allahu tabaaraka watacaala waa maalin weyn isimadu ismahayaan talaa naga dhaxaysa tolbaa naga dhexeeya wada dhalashaa naga dhaxaysa waxay soomaalidu tiraahdaa laba wax dhexlanaya haddaad aragto dabcan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa khudbadiisa barnaamijyada kale ayaynu kusoo qaadan doonaa maanta haddaad tahay haddaad ila joogta welcom haddaad nagu cusub tahay inaan soo dhowo wax fiican iyo wax badan oo fara badan ayaad naga faa'iidi doontaa tan kale maanta oo kale haddaad tahay kablalah haddaad tahay harti daarood haddaad tahay dhulbahante waxaa waajib kuwa maanta oo kale inaad say tahay aad u sheeragaraysid like iyo commenti badanna aad soo daadisid tani dhaqaaqdaye adeertan ilaahay mahaane bili aadanuma baana khaatumo dhaqaaqday like iyo comment fara badan sii sheer gareeya maanta haddaad tahay khaatumo ama nin dhulbaanta ama nin harti ama nin kabla laha inaad sheer gareysid waa waajib waa adu waa aayad qur-aan oo kale inaad sii sheer gareysid meel fog ka duursid jow jow.